waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee dalka Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb qaatay dadyo kala duwan, waxaana halkaasi uu ka jeediyey khudbadda uga hadlayey arrimo kala duwan oo markaasi ay ka mid ahaayeen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashada dalka. Waxa uu sheegay in markaasi uu ka qayb qaadan doono sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan sidoo kale aan maanta aad ugu faraxsanahay inaan la qaybsado walaalihii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, culayska saaran oo dhinaca dib u heshiisiinta ama dhinaca is-afgaranwaaga doorasho qaran in la qabto. Waxaan qaybteyda aan ku leeyahay ka qaadan doonaa Ilaahay idinkiisa. Waxaana rajaynayaa aniga maanta inaan idiin sheego inaan geed dheer iyo geed u fuulayo in Soomaaliya ay hesho dowlad adag oo ka bixisa samata bixisa dalkan u horseeda midnimo, cadaalad, rajo iyo horumar. Sidoo kale khudbadiisa waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka, waxaana uu sheegay in markaasi arrimahaasi la tashi uu kala sameyn doono dadka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aan waqti badan ku bixinayaa in idiin sheego inaan u imid inaan ahay musharax doorashada 2021 ee la diyaargarinayo. Ayadaasna waxaan rajaynayaa inaan la fariisto siyaasiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo aqoonyahankooda in aan ka dhageysto talooyin lana wadaago, aana si wada jir ah sida aan wadalkeena hooyo u samata bixin laheen doorasho qaranna loo gaari lahaa awoodda dadweynahana dowlad diyaargarayso oo dhisto Soomaaliya oo ka bixiso dhibaatada COVID-19 iyo colaadda iyo burburka ay magaranaysaa Soomaaliya soo martay oo u baahan muddo dheer in laga shaqeeyo. Waxaan kaloo aan waqti badan ku bixin doonaa inaan la kulmo ururada bulshada, aqoonyahanka, dhalinyarada, haweenka, aqoonyahanka, culimada diinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in aan kala tashto qaabkii aan waddankeena annagoo midaysan oo ismaqlahaya oo waa cusub waddanka u bilaabaya maadaama isbeddel adduunka dhan ka dhacay. Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.